رجلا دعا لله بالقرآن بالخلق الحميد قد بات طول حياته يدعو إلى دين السلام. رجلا دعا لله بالقرآن بالخلق الحميد قد بات طول حياته يدعو إلى دين السلام. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. 40 حديثا في عدة المسلم في البلاء والوباء. باب النهي عن الطيرة والقيل والقال. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا عدوى ولا طيرة ويعجبني الفأل. قالوا: وما الفأل؟ قال: كلمة طيبة. أخرجه البخاري ومسلم. وحن كجرنا كتاب يعني 40 حديث قفك مسلم dhibka iyo balaayada markuu dhaco axaadiisii ku soo aroortay sidii uga badbaadi lahaa iyo waxyaabihii uu samayn lahaa. baabkan wuxuu u baab yahay baabu nahyi can idiyaarati, diidid la diido baasaysiga. diyaarada waxaa lagu magacaabo waa tashaa'um, waa shimbirahoo kale in la baasaysto. qof baa shimbir arkaya wuxuu leeyahay balaayaa dhacayso, ma aragtay, abaar baa dhici doonta, col baa dhici doona. taana carabtu aad iyo aad bay ugu badnayd, lianna alcaraba kaanuu yatashaa'amuuna atuyuur, shimbirahii baa saysan jireen. soomaalida qaarkoodna waa laga yaabaa in arrimo noocaas oo kale ah ay sameeyaanoo shimbir hadday arkaan qaarkood ay yidhaahdaan col baa imanaya, abaar baa imanaysa, gabar baa dhalanaysa, wiil baa dhalanaya, waxaasaa dhici doona. arrinkaas inaanan la ogolayn. walqiili iyo waxa la yidhi iyo walqaali waxa uu yidhi waa hadallada oo la iska gudbiyo. qofku inuu ka sheekeeyo maanta oo dhan wuxuu yidhi, waxay tidhi, waxaa la yidhi uu maanta o dhan sheegaya oo qaarkood waxba aynan ka jirin, waayo qofkii dembi baa kaga iman kara. waxaa laga yaabaa qiila waqaala siduu u wado inuu marka dambe ama been uu ku dhaco ama waxaanan jirin, xadiid aanan jirin uu soo gudbiyo. taasaa sidaa darteed baa loo diiday. marka baasaysiga shimbirahana haddee shimbir waxbana ma keento, waxbana ma celin karto. khaaliqu samaawaati walard, rabu samaawaati waalardi baa wax kasta keena, wixii kugu dhacana waa lagu qoray. taana sidaasaa loo diiday oo baasaysiga inuusan bannaanayn. can anas bni malik radi allahu canhu can الnabiyi salى اllahu alayhi waalihi wasalam qaala: laa cadwa, cudur la isu gudbiyo ma jirto. cadwaha waxa weeyaan qof baa cudur qaba ama dadkii buu dhex gelayaa, waa laga cararayaa. arrinkaa markaa in la diiday an yusiibahu mithlu maa bisaaxibihi addaa, maa bisaaxibi iddaa, mithlu maa bisaaxibi iddaa. cadwaha waxaa u dhahaa waa inuu qofka ku dhaco cudurka kale saaxiibkiis ku dhacay oo kale. waa isu gudbintii un calaa kulli xaal, waxa la isu gudbiya male. walaa diyaarata, shimbir la baasaystana islaamku ma qabo. wayucjibunii, waxaan jeclahay oo iyaa baliyu yidhi alfa'lu, fa'liga, saadaasha wanaagsan. qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: wama alfa'lu yaa rasuula allah, fa'liga muxuu yahay? qaala wuxuu yidhi: kalimatun tayiba, hadal wanaagsan ee qofka muslimka uu ku hadlo weeyaan. facalaa kulli xaal, fa'liga waxa weeyaan yustacmalu fima yasuuq wa fima yasur, wa aktaruhu fi suruuri baa loo isticmaalaa. waxyaabaha qofka farxa geliya, saadaasha wanaagsan weeyaan fa'liga. macnaha guud ee xadiidkan waxa weeyaan rasuulku sal allahu calayhi waaalih wasalam
وحودي دي إن سكت بنت عذرك لسكت بيو إن بذاتها يقول عيسى عذر ولا سكت بيو وكان حديث كسر الله أو غير عافمات كقبا غير جرن إن الله غرورين إن الله لفوفين لكن حويان سكت بنت عذرك لسكت بين اليوم قدر بيكو دكتا هذه لو قري ما يقفوا دد جرن لسعتي أما الله سيحتا ولا يريدنا وجرن تريدنا عافمات قطع وقدر كيوا marka cudurka hadii kugu soo gudbo qof cudur jirana habrihin qofkan isaga ay gurriday isaga ay keenay isaga meel kasta tagay isaga banaanada u baxay isaga soo wareegay laakiin waa qadarkii gudbin marka oo nafteeda kaligeeda is gudbinaysa ma طيب saasa laga wada macnaha ku sidaas ay sidoo kale rasuulku wuxuu diiday shimbiraha in la baasaysto maxaa yeelay shimbir la baasaystay waxay ka celin kartaan ama qadbihi ilaahayna ma bedeli karto rasuulku markaa wuxuu jeclaa kelimada wanaagsan buu jeclaa xadiidkan waxyaabo badan baa laga faa'iidaysan xadiidkan asal wuxuu yahay leeyihiin culimmadu fi al-iimaan biqadaa'i illaahi wa qadarihi khayrihi wa sharrihi qadarka ilaahay oo la rumeeyo ayuu asal yahay waayo rasuulku wuxuu yidhi laa cadwa cudur isu gudbiyo ma jiro laakiin qadarkii hadduu yimaado cudurkii wuu gudbayaa lagu qoray طيب sidoo kale rasuulku wuxuu diiday waxyaabaha caqiidada wanaagsan ka hor imaanaya oo shimbir yar in la dhoo khayr bay keenaysaa shimbir rooba bay dadka qaarkood ku leeyihiin shimbir hadday arkaan way daba soconayaan ay leeyihiin roob bay shimbirkan sheegtaa mid hadday arkaan malab bay sheegtaa ku leeyihiin shimbir malab baa la dhihi waxyaabo badan marka shimbiraha waxna ma keenaan waxna ma celiyaan وقدرك إلهي وبامرك وحكست الوحيد sidoo kale waxa laga faa'iideysanayaa waqtiga dhibka markuu dhaco cudurrada iyo markay dhacaan iyo jirooyinka markay dhacaan iyo dagaalada markay dhacaan iyo waxa badanaya wax kasta in la baasaysto ayaa dhacay oo yiraahdaan marka cudurkan qofkaas aan noo keenay waxaas aan noo keenay aan sameynay oo qofka qadarkiiba la iska hilmaamo hada cudurra jira Soomaa haddaan nidhaahno maalan qofkaasaa keenay ka warrama dowladdaasaa samaysay oo keentay waxay noqon qadarkii ilaahay inaad ka hor timaado xadiidkan wuxuu na tusayaa marka wax kastoo dhaca qadarkii ilaahay uu ku dhacaa waqtiga dhibka ugu badana waxaa badanaya baasaysiga aad buu badanaya qofka inuu baasaysigiisa badan yahayna ma fiicno wax kasta qof hadduu arko wuxuu leeyahay qofkan waa sidaas oo ka shakiyay mid kale hadduu arko wuxuu leeyahay qofkan waxaasaan kaga cabsanaya qofkan sida isaga dhan wuxuu ku jira oo waaba nin la hareeriyey wasoos baa hareeriyey lama rabo فيجب في زمن الابتلاء نشر التفاؤل الذي هو ضد الطيرة والتشاؤم sidoo kale dhibka markuu dhaco cudurro markay dhacaan waxaa la rabaa saadaasha fiican in dadka loo sheego walba cudurrada waa laga bixi doonaa way iska dhammaani bil kadib waxaa way dhammaanayaan laakiin daa tara weligeen kama baxayno 10 sano iyo 20 sano COVID-19 lagu jiri wax shaqaysanaya maalin markaas ninkii business bilaabi lahaa wuxuu leeyahay daniyahu corona jiraayo lacag badanna waan haystaayo marka corona ka cabsanayo kuliya kii guursan lahaa wuxuu ku leeyahay corona jiraayo marka ma lama rabo waxa la rabaa cudurkan uu tagayaa roob badan baa dhici doona insha Allah ta'ala businesskii uu soo noqday magaalooyinka way isu furmeen insha Allah ta'ala rasuulkeena taas oo jeclaa way ujeedinooy الكلمة الطيبة أساسه كلمة ذو نفسها قف مسلم كا تاسع لك ربا باسيسي كم رحال سكيلادي سيدو كله وحيابها في عن وحكم بنا وحيابها ونأسن وتفاؤل ككيانا قفبا خمسا اسبتال بوتقي سالم والمرحبا استلالك سالم بابو قرب ما دام قفك استلالك لك يعني ما شاء الله مقعي إنه دهوا مقع في عن سالم ما دام عن إيماني أقرن كأنه يفضان يسال اللي قفك سالم مرك الله ده وحو دمبو كعافمة قباوة أما حاضر أختي أديكو
وحنوصن باقف باقوس وقلي سالم لكم العاب أما قف عافماد لا باقوس وقلي هنا ترى إن شاء الله تعالى ما دام مقع وصوقلي عافماد بنهلينا تفاؤل فتاس وكلا كاملة. طيب ورسولنا صلى الله عليه وآله وسلم وحيابها ونكسبها كاملة وضدك يكون عافمادان أما ضدك باصيسي كذا بحان الكلمة الصالحة يسمعها أحدكم كلمة ما نقصنا قفكم مقرية ما كم يريد الشتاء الغجرة أختي فتح مكة هنا يهيد بان رجينيا نسهل لده أي سوق لي رسولك أن سهل أمركم بي أمركين وفر الله وحيابها صوت المركة حديث كان بالغ فائدة ومن هذا الباب كان شارق يستحب الاسم الحسن والفعل الصالح رسولك صلى الله عليه وسلم صدق عليه صاداش وناسن وجعلا مقع وناسن صدق الوجعلا مقع من هدو أركو وبدل جري قف هدي مرق لو بحيو وبدل جري دب ينار هدي لو بحيو وبدل جري أنا قلنا ما تدعى يدقال يعلاد يما أركتي الله بحيان مقعي ما أركتي لدوني إلا بدل حربي يقولوا نار يضل بحنا يبركيسا. طيب حديث مركا واسدا صور ديرني ولا ديدي وحنا لو ديدي باصيسيغا وحوي سكوت بنتا كليجيت اسكما دعدي قدر بيكو دعدا رسول كان كلمه وناكسن ايو جعليستي عن المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد البنات ومنع وهات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال أخرجه البخاري ومسلم. المغيرة بن شعبة وأوليني رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الله حرم عليكم إلهي وحيد كحرمي عقوق الأمهات ويويك الوعاسي ويويض حق بلن بيلا رسول كان نبا ويمي وحكوير يان إحسان سمايا سدح جرب وكوير أمك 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 كو وحويا ويكو حنباطيو أوركي كو قاضي مركا لباد ويكو فولطي مركا سدحان ويكو نجسي سدح حق سدا سولا مركا وضغا يهويدا حق بدن عقوق الأمهات ورسولك صلى الله عليه وآله وسلم أهر مريني محايا لي وحويا حق ودا آدي آدي بدن زمن كان هويوك إنه عاصي آدي آدي بدن ووركود أنا لمقلين وقبله يقول شيء هذا تقضى أنا هدبتي ميلا كذا كاديان واي نفتي ديك الشيء وأنك سيحم واي المهم بس أوراني وأنا حياها علامات الساعة الوقت ويان تاسو يدين ديدي ووأد البنات يقبلها إن لا آسو جاهلية دي وحي آيان قبله آسنجرين وطن إلهي أويل وإذا الموجودة سئلت تيلا آسيبها لويدينيا يجي لما ويدينيا بأيدي من قتلت محا لودري يدا لويدين إلا هذا بدنا تويدا ما كان جونا قفك وحدي اللي بروح لويديا صوما ما درك قف لويديا ما درها كاسا لويديا قفك قاتلك أيام كون كلكي اللي هي محاج مدي شيء مكاسو دفاعي لكن تن قفك لدي لي وبنتي بروح اللي هي وإذا الموجودة سئلت بأي ذنب قتلت ومعجزة رياض لويديا محيي قبله أسجدين إلهي القرآن قلت المامن قبلها أدعون الحبايين جاهلية دي وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب سيدا سيخين قفتي قبل بقول الله تلضغ وعرر الجري محان سمى يميان آسا
مسوانسك حسابي جرين إسلام كان يقول يدي قفكي سدح قبلوت كوريا أو برباريا إلا يكقن كاران ويكقر سدان جنة القليل رسول صلى الله عليه وسلم وأهل الجنة سدح قبلوت قفكي كوريا سيدا صلوك الفضيل يجعل ويأسي جرين إسلام كي بقويمي ودرجي ما أنت نوح لقى يا عبادتك إنه يرهدان إسلام كقبلها وقوم يستاه عربت أن حلو أسي جرين قبلها حيدين عربت ودقالمي جرين لما قبيل بعد قالتي وعربت كميدا مركا صامد بقى لو قبل يستي ويلشي بلغ الله قبله هو مكا لغا كحيستي قبله هو للتقي أو استقاقي دقالتي وقلنا ماضي رجي وحيري من مكا إني أبوستان ويقار ودولان ويتشتين وحيري ولما يوم سمينا sanadihii hore waxaan ugu dhacayd waqtigii gabdhihiina laga kaxaysay ragii inaan ka aargudannaa rabnaa maxaan sameynaa marka waxay dhaheen gabadhii noo dhalata aan aasno raggu waxaan u joogo dadka dagaal aan la galno maxaaba gabdho marka noo la qaadan sidaas ku bilaabatay shaytaan baa marka u sheekeeyay rasuulkeena waa wa'd albanaat gabdhaha in la aasana wuu diiday sidii jaahiliyada ay sameyn jireen waxaa ka mid ah hadda kale gabdhaha inaan waxba la barin وقرآنك أنا لبرين فرتي لبرين ما أردتي طهارتي أنا لبرين فقهي أنا لبرين لنا أخبر الشرع قبلها يويلش ويسميني سيدا ويل كانوا خبر يسوع أي أخبر قبلنا أنا خبرته تصل الدنيا ومنع ما بحنا يوهاك السينة والذي قف قد بعد سنين نقطه قف رباه وحنا نسيئون markuu wax rabo meel kasto mariyo ma aragtay qofkii uu ka soo qaadan oo dagaal buu la geli isaga xaq lagu leeyahay nag laga mixay taana waa dabeecad xun weeyaan oo rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam uu diiday waxa xuquuq lagu leeyahayna ma aragtay ma ogola inuu bixiyo isagana wuxuu rabo oo dadka ku leeyahay inuu helo waa sida ama qof ma aragtay iimaanka la weeyaan uu tuugsanaya isagoo in wax la siiyo raba isagana wax ma bixinayo taana waa dabeecad xun oo la diido waxyaabaha lagu halaagsan wakariha lakum wuxuu rasuulka idinka raxsaday oo idinka xarimay qiila waxa la yidhi iyo waqaala waxa uu yidhi waa hadallada la soo guuriyo badana waxyaabahan haddee dadka ama beenta sheega ama hadda social media ka shaqeysta ama wax qorqora badana way u badan yihiin ilaa ma raximahullah waxaanan jirin bay dadka ku dhex tuurayaan war aanan jirin bay faafinayaan war aanan jirin bay qorayaan been bay qorayaan soo gudbinayaan qiila waxa la yidhi iyo waqaala in la iska daayana taa rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam uu diiday وكثرة السؤال سيدوك الرسول كان صلى الله عليه وآله وسلم كثرة السؤال بديدي لما شيء بين نحن كرتا سؤال شقدان إن قفك ما أنت أردن علماء ويديو سؤال بدن وده سيدنا هدان سمي محانا عيا قريقا كبا حيو وحانا كقفي هرمريا أما مصبا حكا كوكيو شمبر با انت كبودين حيث ما أنت أردن قفك إنه علماء ويديو وحانا جريد محاضر عيا سيدان هدين نقطة محاضر عيا تاسوك الوالدي كثرة السؤال وأتن إلهي يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم هو ديننا رسول صلى الله عليه وسلم وحدي لا يدين شيئا ولا يدين عدى يدي بدين كينيا أما كثرة السؤال وحيدة هين قفك إنه ضدك آدي هذا حويديس وحددك قعمه ضدك ومالها إنه نقف توكسي بدن وبريا بدن وحا هاليسي تلفون بودري قريهم مريا ضدك ويجيتك كوكب صنايا تاسو قالنا الأمر كثرة السؤال نوالدي دي سيدو كلا رسولك وحو دي وإضاعة المال مالك إن لضيعه إلا المالك وحويان وحو ضدك إلهي سيويان مالك أنا حلوه تلك لي إقام الصلاة وإيتاء الزكاة صلاة إن تكون أكتو مالك زكاة أنا أكبر سوح كلا مصود جيني واقول آية القرآن في أيضا والله أخريو
وقرنيسا إنا أنزل المال لإقام الصلاة وإيتاء الزكاة ما قحوسو دجني إن صلاة لو تكدو وهذا عوردي أتكو أصرة مالكي أو صلاة أتكو تكتو قادي دو إلهي كسي صلاة أتكو آتو ما قادي كان مانو من تلا صوتو أما قولي إسريانا جمعة لو آذين جماعات لو آذين مالك إلهي كسي وحلو صوت جي صلاة أنا بقر ميسان مالك إلهي كسي زكاة أنا كسر صلاة صوت جي مركا مالك إن مالك للغو ضيعان رسولنا صلى الله عليه وآله وسلم وديدي ومال حرام وبحيو أما مال كراهة كجرته شكل كجر هذا مالك وبحيو في سبيل الله وبحيو هي ما أردت ذاتك مالك متيسي إلهي مالك وكسي زكاة وكسي مسي إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله من السبيل زكاة مسي سيدي قف الله تعالى عليه ذاتك هذه لسين وايو أنا ينبغي لي أنا أقول سيدي قف البنانك أوينيسا مالك أنا لسينين وحيسود أن يقفك مالك لسي إلا إلهي ذاتك لما جعل سماء سيدي أنا بقول صوتين هذاتين ويسو سنتكي وحساب تمايا مدباكو دعايا مدباكو ديليا مدباكو حاضيا مدباكو كاشيريا مدباكو هباريا سيدي ووحو إلهي السيوة ومالك الوسي بيوح كلي مالك مركا إن أرمها الوبحيو أيها لدوني حديث كان معناه السجود وحويان قفك مسلم كائن ويسكي إلى بأخلاق الحن إن والدين تعاسر ونغضب قف حال أكي صاحبك سوفي عن صاحبتي سيدي يجعلهين يسودك لكن والدك أحن وحاول مخرج ستاس مخرج والدك أجي هو إذا هذا مفي عنين لكن صاحبك أجي مفي عنته وحي كتر يسمى وكان ويوينك إن لا يلالي وأخلاق في عنويان قبلها إن الله آسم وحسوك لإن الله باصي سنة قبلها وقبل يويل إن يسوق كامل نقدام بالدنيا قبل ما يقول الله يويل ما يقول الله إن أقرأ الحمد لله رب العالمين ويدنا عائشة رضي الله عنها ريركو أبو بكر الممر كذا شان الله ضل عروته مين ويدين جن ويل ميا مس قبر مين اللي جرين وحيده جرت أخلق سويا المي يوطن وعافمات قممية دشان ها مك الله الحمد لله رب العالمين إلا زي ما توقعت الوحى ضلنا يا المها ضلوا امتحان وذاكيسا المي يوجد جرم بيدلنا يا أو تيزم لو حرقوا مقعابي هذا الدنيا ده كبة ضنا isagoo mayl isagoo weyn adduunyada ka jira madaawoyin la isticmaalo ma raashin la cunaa ma waxyaabo kale aad bay u bateen inaad tiraahdo gabar haddii lagu dhalo alxamdulilahi rabbil caalamiin wiil haddii lagu dhalo alxamdulilahi rabbil caalamiin inaad tiraahdo gabdhihii markaa wawa'd albanaat ayna soo hoosgelin kalaamka sidoo kale qofku inuu iska ilaaliyaan xadiidka waa laga faa'iidaysan waxaana nanfacaynin dooda iyo sidaana la yiri sidaana yiri iyo maalka marka inaan la dayacin oo wixii adduunyo ku anfacaya iyo wixii aakhira ku anfacaya laga faa'iidaysto taana waxa weeyaan xadiidkan uu ku tusaya sidoo kale xadiidkan wuxuu noo tilmaamay fi zaman al-balaa dibka markuu dhaco dagaalada iyo fitanka markay dhacaan qiila wa qaala ya badan iyo waxyaabaha dadka ay faafiyaan dadkii hadalkii bay soo qaadayaan iyagoon ka fiirsan kadibna dad kale loo sii gudbin dadkii inay murgaan baa laga yaabaaba arrinkaa maqlay haddii la dhaho maanta magaalada waa laga qaxi oo dagaal baa dhacay oo waa sidan waa xaggaasa la soo maraya ilmihii haweenkii haddii beentaa loo geeyo qiila wa qaala maxay noqon waa dhib soo maa lama rabo markaa zamanka balaha markuu dhacana way badanta marka waxaa waajiba tarku shaa'icaat in laga tago waxyaabaha la faafiya beenta ah laguna dadaalo qofka muslimka waxa anfacaya aakhiradiisa ee dunyada inuu ku dadaalo
sidoo kale qiila waqaala waxaa looga fogaan karaa qof baa wax lagaga soo sheegi oo li qofkii hebel sidaasuu yidhi waxaasuu sameeyey arrintaasaa dhacday hubso sida ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatathabatuuna wala akhriin faasiq hadduu war idin keeno war ilaahay ka cabsadoo warkaa hubsada tathabut baa la rabaa fi lkalaam taana xadiidkan waa laga faa'iidaysanayaa maxaa yeelay hadalka la iska faafiyo been badan baa soo geli karta khaasatan waqti alfitan waqti almaaraka alxarb been badan baa soo geli oo hadalkaa qiila waqaalo waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka jirin iyo umuur markaa dadkii inay isku dhacaan haddaa way dhici karta hadallada beenta in la isu gudbiyo baabu ducaa'i bilmowti waalxayaa baabkan wuxuu u baab yahay adducaa in qofka uu yeerto uu ku ducaysto bilmowti geeri iyo walxayaa nolol ma la samayn karaa sidaa oo qofka muslimka ilaahu nafta iga qaad ma dhihi karaa dhib baa dhacay cudurraa dhacay qofkii wuu xanuunsaday miyay bannaanta can anas bni malikin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam laa yatamanayanna axadukum almowta min durin asaaba fain kana laabud faacila falyaqul allahuma axyinii ma kanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kanat alwafaatu khayran lii akhrajahu albukhaariyu wa muslim anas bni malik wuxuu leeyahay radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yatamanayanna axadukum qofkiin yuusan haraadinin ama yuusan u yeeranin oo uusan tamaninin almowta geeri qofkii yuusan tamaninin oo sababtu maxay tahay min durin asaabahu dhib ku dhacay darteed xanuun baa qofkii ku dhacay faqri baa ku dhacay ilmihii baa wax kaga dhaceen ilaahu balaayo igu ridoo nafta iga qaad noloshaan nolol mehe qofka muslimka yuusan dhihin waa ahluliimaanka lala hadlaya maxaa yeele qofka muslimka markuu xanuunsado cibaado wuxuu samayn jiray oo dhan horta waa loo qorayaa dembigana waa laga tirtirayaa sida rasuulkeena sal allahu alay wasalam uu tilmaamay markuu sabro marka dhibku ugu dhacay dartiis ilaahu nafta iga qaad ha dhihin fain kaana laabudda faacila hadduuba samaynayo qofkii sidaan ku ducayso falyaqul ducadan ha akhriyo allahuma axyinii ilaahu inoolee maa kaanat alxayaatu khayran lii intay noloshu khayr ii tahay noloshu hadday khayr ii tahay ilaahu inoolee watawafanii ilaahu iofsoo nafta iga qaad idaa kaanat alwafaatu khayran lii geeridu hadday khayr ii tahay ilaa marmar bay geeridu khayr tahay inuu qofka taa ku ducayso laakiin ilaahu nafta iga qaad inaad tiraahdo keligeed lama rabo xadiidkan uu diidayaa ayib xadiidka macnihiisa guud fi lxadiidi tasriix bikaraahati tamani lmowt lidurin nazla bihi min maradin aw faaqatin aw mixnatin aw caduwin aw naxwa dalik min mashaaqi dunya xadiidka wuxuu diidayaa qofka muslimka ah dhib ku dhacay dartiis inuu mowt alle uu ka baryo marad baa ku dhacay gaaja ku dhacday imtixaan baa ku dhacay cadow baa qabsadayo waa la xiray ama xabsi baa la geliyey inuusan dhihin ilaahu nafta iga qaad ayib bal inuu samraa la doonayo ee amarkana ilaahay uu tala saarto falyakil ilamr ilaa man biyadihi alxayaa waalmowt ilaahay isagaa dadkan noolay isagaana dila inuu arrinkaa uu ku ducayso u yidhaahdo allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii ma yustafaadu min alxadiid xadiidka waxyaaba badan baan ka faa'iidaysanaynaa laa yajuusu an yatamana almowta axadu min ajli diiqi nazla bihi lianna talabahu almowt firaaru min qadar illahi caza wajalla qof inuusan weydiisanin mowt dhib ku dhacay dartiis maxaa yeelay hadduu sidaa sameeyo qadarkii ilaahay uu ka hor yimid oo uu ka cararaya ayib
ويقاس على هذا أنه من تمنى الموت من غير ضر لم يستحب له ذلك، لأن المؤمن إذا كان على سبيل عمل صالح فإنه في كل وقت في زيادة. sidoo kale taanna waxaa laga qiyaas qaadan qofka inuusan mowt ilaahay weydiisan. maxaa yeelay qofka mu'min hadduu yahay camal saalixna uu ku taagan yahay, cudurka haya iyo jirrada ama gaajada haysa ajir baa looga qorayaayo waxa weeyaan ajarkiisa iyo ziyaado u noqon waqtiga hadduu ku dheeraado. laabudda hadday tahayna inuu sidaa ku ducaysto qofka muslimka ah. طيب حمل الضر حمل الضر جماعة من السلف على الضر الدنيوي، فإن وجد الضر الأخروي بأن خشي فتنة في دينه لم يدخل في النهي. سلف كقاركود بغير هذين ضر كان قفك كل عيو للديد يو منه موضوع دي سواء كان الدنيا ده قفك جاي كل عضي عذر كل عي ها، لكن قفك آخر دي سيهدي لك حلينا يو والله ديبا يو ومركا دين كيسي لك فدنين يو inuu yiraahdo ilaahu ma aragtay fidadan intaan ku dhici lahaa mowtka ii keen. taasoo kale dad salafkii radiyallahu canhum ayaa banneeyey. facalaa kulli xaal qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu ducada ku ducaysto oo uu sabro oo uu yiraahdo allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. wallahu aclam. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.